kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga wararka qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowladda federaalka soomaaliya oo sheegay in laga qaadayo dhagaxaanta ku jiran wadooyinka magaalada muqdisho dilalka ay geysanayaan kooxaha ku labisan dareeska ciidamada dowladda oo ku soo badanaya magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe booliska soomaaliland oo gacanta ku dhigay gacan ku dhiglo dilka geystay magaalada hargeysa ee caasimadda maamulkaasi soomaaliland sidoo kale waxaan bandhigeeda kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dooxadda oo dagooye oo maalintii labaad gubanaysa waxaad kaloo daaban doontaan inta uu socdo bandhigga sidee ku dhacday qabashada wiil soomaaliya oo isku ekeysiiyey haweenaykaasi oo lagu qabtay gudaha dalka turkiga soomaaliya oo mar kale ka dalbatay dowladda kenya qabashada wasiirka amniga jubbaland shir uu iclaamiyey madaxweynaha puntland siciid dani oo maanta ka furmaya magaalada boosaaso ee gobolka bari sidoo kale wararka ciyaaraha waxaan idin hayaa kooxda manchester city oo muddo 2 toddobaad laga ganaaxay ciyaarista koobka uefa champions leaga qodobadaasi kuwa kale ayaan idin hayaa mar kale kusoo dhawaada bandhigga wararka bilaanay abaayo bastee baan ahayo bariifiyo malahan bilow ilaa iyo dhammaad jirkaygii sibuu u bukaa oo inaan boqolo bartaayo baariis baxnaano u tagaan bariba doonayaa baryaha haddaad goobi jirtay barjoogu wanaagsan bukaanada lagu dabibaado oo beled kala tegayno banaadirtaada jooga baahidaada caafimaad kaga boganaysaa bilanoo baxoo hadda gaara cisbitaalka muqdisho memorial maanta baad bogsoo tide baariistiiba ka baaqdaya bilanay balsifee oo warka iiba bayaani doctor ku baxnaanay daawad ku bogsato qalab baaris kugu fiican dhaqaatiir badankooda baaris biljam bartaqiis laga keenay ba muqdisho kugu diyaar oo baxo hadda gaar neerfahaad ka bogsatay aad ka bogsatay haddeerbe beerkay laayay neerfaha bastee baan ka ahaa oo sariirta bariyay jiifay hadda baan booqanayaa bilanay tagaya muqdisho memorial hospital bilanow abowe bal ii waran bilicdaada maanta indhaha u bogaye bil xaqiiq bilanay been maaheen hadalkaagu bartii aan u boqolay haddaan wax kaaga bidhaasho dhaqaatiiro barmooso oo dhammaantood birmaa bahalka kuugu diyaaroo mashiinahaba dhex buuxa lagu baaro bukaanka neerfihii aan ka bukooday waa anigaan ka bogsooday bilanay ka bogsooday oo waan ka booday barigan haddaba bulsho weynta soomaaliyeed ee ku nool gobolka banaadir waxaa lagu wargelinayaa in isbitaalka guud muqdisho memorial hospital uu kusoo guuray qaybtaad ku ogadeen oo ah agagaarka ex hotel amira iminkana waxa uu soo guuray dhabarka dambe hotel shamow wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriirtaan tirsiyada lambaradooda kale ah eber 6 6 5 5 2 1 amaba eber 6 9 9 2 7 7 7 9 haddaba bulshada balanteena waa inaan hore u beegsanaa isbitaalka guud muqdisho memorial hospital IBS bank waxa uu ku soo kordhiyay adeega masterka 3D secure code adeegan waxa uu masterkaaga ka ilaalinayaa inuu qof kale kula isticmaalo haddaba sidee ayuu shaqeeyaa masterka 3D secure code markaad ka dukaamaysanaysay internetka ee aad doorato waxaad doonaysay inaad gadato waxaa lagugu hagi doonaa qaybta lacag bixinta halkaas oo aad gelin doonto macluumaadka masterkaaga si loo hubiyo cidda isticmaalaysa kaadhka inuu yahay qofkii lahaayeen kale IBS bank waxa uu nambarka ku diiwaangashan xisaabtaada bangiga kusoo diri doonaa nambar sireed OTP nambar sireedkaas ayaad gelin doontaa haddii uu yahay nambar sireed ka mid sacan waa lagu fasaxayaa inaad sii wadato dukaamaysigaaga balse haddii uu yahay nambar sireedka aad gelisay mid khaldanna waa lagaa joojin doonaa dukaamaysiga waana laga laaban doonaa dalabkaaga fariin ku socota macaamiisha IBS bank fadlan macaamiil iska hubi nambarka ku diiwaangashan xisaabta kaaga furan IBS bank mar kale kulan wanaagsan waa sabti 15 febraayo 2020 waxaan ku bilaabayaa wasiirka amniga dowladda soomaaliya maxamed awukur islow ducaali ayaa wuxuu sheegay in dhagaxaanta ku jiran wadooyinka magaalada muqdisho in laga qaadayo isagoona sheegay in dhagaxaantaasi ay soo kordhiyeen in amniga dalka la sugo islamarkaana weerarada al-shabaab ay yaraadaan wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed awukur islow ducaali oo ka hadlayay sugidda amniga caasimadda ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay qorsheynayso in waqti aan dheereen ay qaado dhagaxaanta ku xiran qayb ka mid ah muqdisho
waxa uu sheegay in isbeddel dhanka amniga ay soo kordhiyeen dhagaxaanta lagu xiray jidadka waaweyn ee kuwa xaafadaha dhexmara magaalada Muqdisho. Wasiir Islow waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ay qaadayso dhagaxaanta ku jiran wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho una sii gudbayaan wadada warshadaha iyo jidadka kale ee soo gala caasimada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya waxa uu qiray in xirnaashaha wadooyinka Muqdisho ay culays ku tahay isku socodka shacabka, balse sugidda amniga muhiimad gaar ah ka saaran tahay. Qaraxyo ay diyaariyeen Al-Shabaab ayuu xusay in ay u soo gudbi waayeen magaalada Muqdisho, isagoo tusaale u soo qaatay qaraxyo ka dhacay X-Control Afgooy iyo sidoo kale baraha kale ee ciidamada ay ku hubiyaan gaadiidka noocyada kala duwan. Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda waxa uu tilmaamay in baaris lagu wado waxyaabihii sahlay inuu gacanta dowladda ka baxsado. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada ay xubno kale oo gacanta dowladda ku jira ay baxsadaan iyaga oo isticmaalaya habkii uu isticmaalayay wasiirka amniga Jubbaland. Waxa uuna Kenya ka dalbaday in ay fududeyso soo gacangelinta Janan. Si kooban kugu sheegay xaaladda dalka amniga wuxuu ku sugan yahay in xaqiiqdii amniga dalka hadda meesha uu marayo uu ka hersareeyaa meelihii hore. Matalan, qofka hadda joogay wadamada westernka ama wadamada carabta ama dawadan nabadda haddii lalbar dhigo, amniga meeshuu hadda marayo ama maqyaaska ama wuxuu ku miisaamaya hadduu ku miisaama sida wadamada westernka raggiinaan joogo adigoo kale UK joogtid waa dhinac kale. Laakiin dadkeena jooga aniga waddanka waxaa ku noqday 2005 marxalado kala duwan uu soo maray amniga. Xaqiiqda jidka hadda maka almukarama iyo garoonka diyaaradaha iyo dekedda weyn ee Muqdisho waxaas dhan way xirnaayeen hogaamiyaha kooxeeda haysteen waa laga soo gudbay si ay u soo socotay dowladda Cabdiraxmaan Yuusuf Aatimid. Haddaan kuu soo koobo maxkamadihii kadib markii la furay dekedda iyo garoonka, waxaan xasuustaa in dowladda Cabdiraxmaan Yuusuf iyo tii Sheekh Shariifba labadaba markii la afurayo intaan la afuri ka hor weerarnay ka dhacaysay magaalada Muqdisho, waxaas dhan waa laga soo gudbay Tixaad Sheekh Cali Imid. Sidoo kale hadda marka waxay maraysaa in labada Ramadaan lasoo dhaafay in dalka ay dadka ku afuraan nabad, sidoo kale in waqtiga haddaan aniga xildhibaana ahay labada dowlad hore iyo tanba xildhibaanaan ahay, haddaad barbar dhigtid waqtiyadaana kol iyo dhowr iyo toban xildhibaan ay nimanka Al-Shabaab argagixisadiila u naxariistay beegsadeen, sidoo kale qaraxyada magaalada soo noqon jiray inuu yaraado. Marka haddaad si u fiirisid amniga magaalada Muqdisho, haddaad fiirisid mar markuu dambeysa uu soo hagaagaya, haddana waxaan aaminsanahay meel fiican uu maraa biidnillaahi kariim meesha loogu talagan uu gaari doona. Xaqiiqda dhagxaanta magaalada Muqdisho taalo, marka hore waxaa ogaataa annaga ka dowlad ahaan xukuumad ahaan waxa priority ugu horeeya ama mudnaanta kuna siinayna waa amniga iyo badqabka muwaadanka Soomaaliyeed. Intaasaa noogu muhiimsan, waana ogsoon tihiin wixii ka dhashay ama wixii ka unkudmay arrintaas dhagxaanta ah in nimanka nabadiidka ah ay soo gaari waayeen magaalada Muqdisho oo qaraxyada hadda ay kusoo noqnoqdaan magaalada ay banaankeeda meel X-Control iyo checkpointyada ciidamada joogaan oo afafka hore magaalada dowladka magaalada meeshaas ay kusoo noqdaan qaraxyada. Sidoo kale waa ogsoonahay xaqiiqda in culaysyo ay jiraan oo dhinacaas isu socodka dhagxaanta lagu xiray, laakiin waxaa dowladda u qorsheysan hadduu Allaah awoodda la yiraahdo in mar dhow oo jidka hadda xiran dhanka wadnaha iyo isu socodka aan dhagxaanta hore u qaadi doono un gudbi doono xindaabka hore ee magaalada meesha laga soo galo. Marka waxaan rajaynaa biidnillaahi kariim in dhagxaanta aan qaadi doono aan geyn doono jidka weysharaha iyo wixii kasii dambeeya biidnillaahi kariim, inaan badbaadino hantida uu leeyahay muwaadanka Soomaaliyeed. Marka waxaan u aragnay in xal uu yahay, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin dadka gaar ahaan magaalada Muqdisho inay si fiican ula socdaan in wax badan iska bedelo amniga dhagaxaantaas lagu xiray. Insha Allah waa feeskii koowaad, feeska labaad aan gudbeynaa, dhagaxaanta waa ka sikin doonaa magaalada inta jidka wadnaha iyo wixii ka sareeya geyn doonaa dowladda heer. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed intaan xilkan u qaadan way ogsoon yihiin aniga shaqsi ahaan inaan nin ganacsata ahay, waxaan ka ganacsadanay waxaas dhan waa la yaqaanay, maaha nin cusub. Sidoo kale aniga dhagxaanka ma ganacsado, mana ku talinayo dhagxaanta in laga ganacsado, hadafkaygana ma ahan waxaasna shaqo kuma lihi, mana ahan haddaan marna aniga ka ganacsan horena u ganacsan jirin aana ogole in laga ganacsado. Qof Soomaaliyeed aanu kula talinayna
marka waxaan rajaynayaa warkaas inuu iska cadi yahay waxa ay ku tarakuteen yihiin waran sal iyo raad aan lahayn. Dilalka ay geysanayaan kooxaha ku hubaysan dareeska ciidamada dowladda ayaa ku soo badanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay magaaladaasi Jowhar wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in kooxuhu hubaysan ay toogteen mid ka mid ah dhalinyarada magaaladaasi oo lagu magacaabo Cusmaan Raage. Dilka waxa uu ka dhacay buundada isku xirta labada qaybood ee magaalada Jowhar, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay ka hor inta aysan tegin ciidamada ammaanka, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Kooxda toogatay Cusmaan waxa ay adeegsadeen qori kolkii u geeriyoodayna waxa ay ka baxsadeen goobta, waxaana baaris sameeyey ciidamada ammaanka oo tegay meesha uu dilka ka dhacay. Waxaa habeen ka hor xaafadda Horseed isla magaaladaasi Jowhar lagu dilay wiil dhalinyaro ah, waxaana loo soo xiray saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliska oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn halka uu dilka ka dhacay. Dilalka loo geysanayo dhalinyarada ee ka dhacay Jowhar waxa ay dadka deegaanka sheegeen inay geystaan kooxo ku labisan dharka ciidamada dowladda una abaabulan qaab qabiila. Ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar oo ay ku faahfaahinayaan dilalka loo tiirinayo in ay salka ku hayaan aanooyinka oo kusii kordhaya xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Booliska dalka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay wiil Soomaaliyeed oo isku ekeysiyey haweeney xilli uu isku dayay in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha dalka Turkiga. Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ibrahim Maxamed oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha caasimada dalka Turkiga. Muwaadinkan ayaa qorsheynayay in uu ku aado si sharci darro ah boqortooyada Ingiriiska. Ninkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Ezenboga ee caasimada Turkiga ee magaalada Ankara bishii Febraayo 2012-keeda, isagoona haysta dokumentiga safarka iyo sharciga deganaashaha ee Khadija Haaji. Ibrahim Maxamed markii uu u yimid kormeerayaasha baasaboorka si uu ugu raaco duulimaadkiisa London ayaa la qabtay. Ninkan waxaa diyaar u ahaa wax walba oo u sahli karay in uu matalo haweenay, sida jaakada dhaadheer, jaakad dhogorta ka samaysan iyo xijaab cariiriya. Eedeysanahan ayaa xaqiiqdii u ekaa naagtii lagu sawiray dokumentiyada, laakiin bilaysku waxa ay ka shakiyeen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin isqurxinta iyo socodka ninka. Saraakiisha booliska ayaa markaa kadib baaray muuqaalka sawirada kaamirada amniga si ay u ogaadaan in haweenay u timid in ay dhiibto dokumenti safarka ah tuhmanaha. Bilayska ayaa ku tuumay tumanahan in uu ka saaro madax gashiga oo uu nadiifiyo qurxiyo inta ay baarayaan asalka, kadibna waxaa soo baxday inuu ninkan nin yahay. Ibrahim Maxamed ayaa soo galay dalka Turkiga bishii September 2019-ka. Khadija Haaji oo ahay saaxiibada wiilka la qabtay ayaa sidoo kale la qabtay xilli ay isku dayday in ay ka duusho garoonka diyaaradaha. Labadaba waxaa hadda lagu hayaa xabsi ku yaala Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale Kenya ka dalbatay qabashada wasiirka amniga Jubbaland. Maxamed Abuu Kirislow Ducaale ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay rajo ka qabto soo qabashada wasiir Janan. Waxa uu sheegay in guddi loo saaray sababihii keenay inuu baxsado Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada xubno ku jira dowladda ay gacan siiyeen eedeysana, wuxuuna mar kale Kenya ka dalbaday inay soo gacangeliso. Dowladda Kenya ayuu ka dalbaday soo qabashada wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasi oo uu ka wado abaabul dagaal oo ka dhana dowladda. Wuxuu xusay in Kenya ay ka codsanayaan ilaalinta daris wanaaga islamarkaana aysan hoy u naqan maxbuus dowladda ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u dalbatay waran caalami ah oo dowladda loogu soo gacangelinayo Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland. Weli bandhig ayaa daawanaysaan, markana kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Kooxda Manchester City ayaa waxaa la ganaaxay muddo 2 toddobaad inaysan ka ciyaarin horyaalka UEFA Champions League. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA ayaa 2 xilli ciyaareed kooxda Manchester City ka ganaaxay dheerista horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Sidoo kale kooxda Man City ayaa lagu ganaaxay inay bixiso lacag dhan 30 milyan oo euro. Mas-uuliyiinta kooxda ayaa sheegtay inay aad uga niyajabeen go'aanka, balse ay racfaan ka qaadan doonaan. Sidoo kalena waxaa jira cabsi ah in kooxda Manchester City laga dhimo dhibcaha horyaalka Ingiriiska ay ka haysato, maadaama wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexayso xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo kan Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa marti u noqonaysa kooxda Norwich City kulan ka tirsan 7-ka 2-aad ee horyaalka Premier League, kulan ka dhici doona garoonka Carrow Road. Reds ayaa kulanka soo galeysa kadib fasax fiican oo ay soo qaateen iyaga oo isku diyaarinaya in ay ku sii dhawaadaan ku guuleysiga horyaalka Premier League.
ليفربول سيدو كلا وحي دوني سا إشان أي كوي سا ديجيستا أما جبينتا ريغوريال كيالا بريمير ليغا حيلا أي دوني سو إن أي سيو وضطو قولاها بريمير ليغا دانكا كلا نورج سيطا يا كولانكا سوغا ليسا إياغا أو أدغا لما يا سيدي أي أسي جوغي لهايين هوريال كا بريمير ليغا حيلا عياريت كان عيارتو دو حيسوغا ليسا عاو وسيديد يقدر صدن دقيقو حيلا جيس كا أفريكا ugu dambeenna kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay ogaashay inay Inter Milan ka iibiso xidiga weerarka ka ciyaara ee Emerick Aubameyang marka la gaaro suuqa kala iibsiga xagaaga kooxda Inter Milan ayaa doonaysa xidiga Emerick Aubameyang si ay xil ciyaareedka dambe ugu xoojiso weerarka xil ciyaareedka dambe ayaa dhisaya koox adag oo Inter Milan kula tartanta horyaalka Serie A xil ciyaareedka dambe sidoo kale u tartanta Champions League Aubameyang ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican kooxda Arsenal kadib qaab ciyaareedka cajiibka ee uu soo bandhigay tan ilaa iyo markii uu ku soo biiray kooxda Arsenal wargeyska Express ayaa sheegaya in ay kooxda Arsenal dhigeeda Inter Milan u sheegtay in ay miiska saarto lacag dhan 80 milyan oo euro hadii ay doonayaan saxiixa xidigaasi xubintaasi ciyaaraha ayaa ugu dambeeyay barnaamijka bandhigga wararka waad ku maasantay daawashada barnaamijka inta ku kulmi doona barnaamij aan kan oo kale waxaan kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo